السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدبنا السلام يا جودهان بهذا وأرجع كده من مقعد وحسن عبد الله حسين وحد كسر وقتنا 10 كيلو أدي أدو حساب بدن وكسر سنة fears of major global trade war in America. سيد لسعودين با كندا مريكنكا مكسيكو يا تشاينا وحد وانا هن كده حد لاعب تقال أدي أدو حقن وكسر سنة كايو عن شرط لو قانو تعرف أول صاروا بدعوينكا إن أي سودو فيان وضم ذا كله. هران أصلا شرحنا قيبتي هوري ما أنتنا قيبتنا وحيا رجينا إناد أريع عصبة أدو تربط إناد كفائدة دونتان إن شاء الله. حتى با مركو وورد وحد داون دونتان إساقو إنجليشة كدبنا وحينو إساقو صولابن دوننا شرح هذا. There are growing fears of a major global trade war tonight after President Trump announced tariffs on imports from Canada, Mexico and China starting tomorrow. And he added that very substantial tariffs would follow for the European Union. Goods exported from Canada and Mexico to the US will be hit with a 25% tariff. Products from China with 10%. Canada's Prime Minister Justin Trudeau said his country would face difficult times, but promised a forceful retaliation. He had promised to introduce tough tariffs on day one. President Trump's obviously a couple of weeks late. I always say tariffs is the most beautiful word to me in the dictionary, because tariffs are going to make us rich. President Trump wants both Mexico and Canada to do more to stop migrants crossing their borders. The president will be implementing tomorrow a 25% tariffs on Mexico, 25% tariffs on Canada, and a 10% tariff on China. Hundreds of billions of dollars worth of imports are trucked from Mexico and Canada into America. They are each other's biggest trading partners by far. For instance, 90% of the avocados sold in America come from Mexico. Charging a 25% tax on each fruit that crosses the border will hurt Mexican exporters, but it also risks increasing prices for American consumers. Canada's biggest export to America is oil. The Prime Minister says he's ready to respond. If the President does choose to implement any tariffs against Canada, we're ready with a response. A purposeful, forceful, but reasonable, immediate response. Donald Trump firmly believes he is the world's best negotiator and appears confident that punishing tariffs will force other nations to do what he wants. Laura Bicker, BBC News, Phnom Penh. وهجا وحرجينا إن تكسر راحستي أولبا سبتايتل عن أصويلي أو هذا الكورياشو يمدحوين وحدا أي شيئا أتهوس كأركتين. أوكي هذا نشر حدي أنو دكلنا هذا بقى إن الحلقة كلها أنو كلنا محتاج إن أدنى قصة بيرتان عشان كان الله يجريس and like to a very important معلومة هنقول به هو سوداوين بنك دريمينا إن شاء الله صاحب يل مركا سي برامشده أي أصابتان أو ديرجلي بدن أن أهلنا وأنا ديدون كنا دي like تنقول تاجرتان إن شاء الله. أوكي. Fears وعبسيها fear أرجع fear وعبسي عبسيها of major أو لقبه major global trade war in America and trade war وجناعسي تقالك جناعسي trade وجناعسي major وين global نوحوا الدنيا so دجال جلعسي وين وعالم كأ يعني عبسي لقى قبوا أي عوان وصلت توريها هذا بقى وحلا هاي there are وحجرة growing fears عبسيو إسسوتري أرجع growing وإن وحس سوتران وحكروك عن كوريشو أي اللي هذا لكن شيء مركز صار كعي سو حيوان أي صار كعي هذا بقى مركب حلا هاي عبسية أي وحي كسوكر ديان بلاد هاي of a major global trade war دجال جناعسي وين وعالم كأه tonight عاو أي لهاي after كتب President Trump مدحوين Trump announced وكل واقعي tariffs وعنشور تلسارو بدأ عدد دبده كإيمانيسو بدأ عكستو أمريكان كإيمانيسو أي عنشور فيره لا يقلنا بويره and tariffs and عنشورها on imports وحيابها لغا سودوفيو and from Canada ودنك Canada Mexico and China سدحاس ودن أيو focus كوسارنيا حتى بو حيلا دوريه starting وحنا بلابنيسا tomorrow بريتولي and he added وحنا كوسي دري that انتا كوسي دري added وكو دريت very substantial tariff add وترى بدن أرجع substantial و large amount of something wax aad u tiro badan marka wuxuu leeyahay canshuur taariifta canshuurta loo yaqaano aad u tiro badan ayaa would follow
waxaa la raacsiin doonaa for the European Union midowga Europe ayaa la raacsiin doonaa midowga European Union waa midow haddaba wuxuu leeyahay waxay leedahay goods badeecooyinka exported laga soo dhoofiyo loo dhoofiyo ay dhoofiyaan from Canada waddanka Canada Mexico to ayna u dhoofiyaan the US waa Mareykanka will be hit waxaa lagu dhufan doonaa with a 20% 20% tariff oo canshuurta loo yaqaano tariff ah badeeca kasta Mareykanka imaanaysa ka timida Mexico 20% canshuur ayaa garka loo gelin doonaa products badeecooyinka from ka yimaada China ayagana waxaa la saari doonaa with 10% 10%. haddaba Canada's Prime Minister ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ninka loo yaqaano ayaa waxa uu yiri his country waddankiisu would face inuu wajihi doono difficult time waqti adag inuu wajihi doono but laakiin promised wuxuu ballan qaaday a forceful retaliation argosi xoog leh forceful waa awood leh argosi xoogan ayuu isna ballan qaaday waan ka aarsanaa buu yiri Mareykanku haddii anaga sidaan ay yeeleen haddaba madaxweyne Trump ayaa markaa laga hadlayaa he had promised wuxuu ballan qaaday to introduce inuu bari doono waa wadamadaasi tough tariffs canshuur adag inuu bari doono on day one maalinta koowaad ba inuu bari doono oo xilka uu la wareego President Trump madaxweyne Trump is obviously sida iska cad a couple of weeks late kadib a couple of weeks waxa way waa 2 isbuuc kadib couple waa 2 weeks waa isbuuc late waa kadib haddaba maalinta ugu horeysaba wuxuu barin doonaa tariff adag sida iska cadna wuxuu ballan qaaday 2 isbuuc kadib couple of weeks late obviously waa sida iska cad haddaba Trump ayaa microphone ka qabsanaya warbixin Trump ayuu wariyuhu ku aadinaysaa kaamirada waxay leedahay wuxuu leeyahay markaa I always say waxaan had jeer yiraahdaa buu yiri tarifftu is the most beautiful word waa erayga ugu quruxda badan to me aniga ayuu yahay in the dictionary qaamuuska dictionary markaan sidaan u kala furo eraygaan ugu jeclaa waa tariff buu leeyahay ninkan waa canshuurta laga qaado badeecada dibadda ka imaada wuxuu leeyahay cost maxaa yeelay erayga because saana loo soo gaabsadaa cost tariffs maxaa yeelay tarifftu are gonna make us waxay naga dhigi doontaa rich kuwa qani ah President Trump ayaa once wuxuu ka doonayaa both labadaba Mexico and Canada to do inay sameeyaan more wax badan to stop si u joojiyaan ama u hakiyaan migrants muhaajiriinta crossing ka soo gudbaya their borders xuduudooda the president madaxweynaha haddaba gabadha afayeenka ka ah aqalka cad xogayaha ka aan dhehe ayaa iyadana warbixintan la wadaagayso TV-da waxay tahay the president madaxweynuhu will be implementing wuxuu dhaqan gelin doonaa tomorrow Britole a 25% tariffs 25% tariff ah on Mexico ayaa la saari doonaa 25% tariffs 25% tariff ah on Canada and 10% 10% tariff ahna on China ayaa ugu yar labadan kale min 25 ayuu ku dhufan doonaa bay tiri wariyaha hadalkiisa wuxuu leeyahay hundreds of billions of dollars worth of imports are tracked from Mexico and Canada into America. Haddaba hundreds of billions of dollars worth of imports. Haddaba imports waa waxyaabaha la soo dhuufinayo. Haddaba waxyaabaha la dhuufiyo oo ku qiimaysan erayga worth waa ku qiimaysan. Hundreds of billions of dollars boqolaal bilyan oo dollar ayaa tracked waxaa laga soo daabulayaa from Mexico and Canada iyo Mexico into waxaana loo soo daabulayaa America waa Mareykan erayga tracked waxaa la yiraahdaa markii gaariga badarka lagu rarayo alaabaha lagu rarayo track waa gaarigii wax qaaday tracked hadii la yiraahdana waxa waaye wixii in la traagareeyo in gaarigii la saaro okay they are haddaba wadamada sidaas uu yeelayo waa kuwama they are waxay yihiin each other's biggest trading partners by far so iyagu waxay yihiin marka each other's biggest trading partner waa saaxiibka ugu weyn ee ganacsi ee midka kale uu leeyahay by far ilaa iyo hadda wadamadaas waa saaxiibada ugu waaweyn ay wadamadii ay saaxiibka la ahay ee xulufadiisa ahaayeen ayuu sidaa ula dhaqmaya kuwa kale maxaad ka sugaysaa
tusaale inay saaxiib yihiin waxa ku cadaynaysa for instance tusaale for example ayu dhigmantaa 90% 90% of the avocado wad garanaysaan sida video aad ka aragtayba ee sold lagu iibiyo avocado lagu iibiyo 90% in America Mareykanka come from waxay ka timaadaa Mexico ayaa ka timaadaa buu leeyahay haddaba iyadoo Mexico ay ka imaanayso 90% avocado halka lagu iibiyo haddaba jargon in lagu dalaco erga jargon waa dalacid in lagu dalaco 25% tax 25% canshuur ah on each fruit mira kasta that kuwaasoo crosses ka soo gudba the border xuduuda will hurt waxay dhaawici doontaa Mexican exporters dhoofiyayaasha Mexico in mira kasta oo ka soo gudba xuduuda in lagu dalaco 25% canshuur ah way waxyeelayn doontaa but laakiin it also risks waxay sidoo kale khatar gelinaysaa increasing in lagu dalaco ama lagu kordhiyo prices qiimaha for American consumers quutayaasha Mareykanka consumers waa dadka waxa quudanaya alaabihi wixii la keenay dadka inta iibsadaan isticmaalayaasha Mareykanka iyagana sicirka lagu kordhin doona price-ka lagu kordhin doona mar walba canshuurta la badiyo shaqas qiimaha lagu iibinaya ay ka jaran tahay haddaba Canada's biggest export and wax shayga ugu weyn ee Canada dhoofiso biggest ugu weyn to America Mareykan ay u dhoofiso is oil waa saliida the prime minister Ra'iisul Wasaaraha ayaa says waxa uu yiri waa Ra'iisul Wasaaraha ee Canada he is ready inuu diyaar u yahay to respond inuu ka jawaab celiyo wuxuu hadalkiisa ku bilaabayaa Ra'iisul Wasaaruhu if hadii the president madaxweynuhu waa Trump does choose uu doorto to implement inuu dhaqan geliyo any tariffs canshuur kasta oo against ka dhan ah Canada we are ready waxaanu diyaar u nahay with the response jawaab celin baynu ayaynu diyaar u nahay buu leeyahay haddaba jawaab celintu wuu sii faahfaahinaa wuxuu leeyahay a purposeful forceful but reasonable immediate response intaas waa isku qabanaysaa wuxuu leeyahay immediate response jawaab celin degdeg ah oo forceful haddana qasab ah purposeful haddana ujeedo buuxda leh but laakiin reasonable laakiin macquul ah يعني هذا الكوا حاجة مركب في Somali على سعر اللي يراهدو إن لازدب مريء بيتجيسها لكن هلاحن مركب لسكو قبته وأنت أيك بلعبنيسا إلى أنتن حوليه هي وجواب علم دق إن ولجد بوحدنا له قصبنا لكن معقول يعني حد كنا مرة في النبي ليه هي أوكي هذا بقى دونالد ترامب أيا firmly حس أدك أرجع firmly و strongly أيود جماعة سي حوجن أما سي أدك believes وحقوق أمسين يهي he is إنه يهي the world's best negotiator إنه يهي كان أوقف عن مركي تماضو negotiation كوده حاجتك نك أوقف عن إنه يهي and appears وحنا مقضى confident متكو كلسون that in punishing كعقاب ده tariffs عن شرط لغة عن tariff ده إنه ضدك كعقابه will force إن أيكو قصب دونتو other nations قرامة كله أما وضمة كله to do in a سميان what he wants waxa uu doonayo waa nin fikirkiisu uu sida yahay aan shurtan iyo waxyaabahan markuu ku ciqaabo wuxuu doonayaa in wuxuu aaminsan yahay in inta u soo jilba jabsadaan ay dhihi doonaan naga raali noqo waxa doontaan ku sameeynayna sida buu aaminsan yahay waxa uu doonayo inay sameeyaan hal mar aan ku celinayaa President Trump firmly believes wuxuu si adag u aaminsan yahay he is the world's best negotiator wada xaajoodka kan ugu fiican inuu yahay and appears confident wuxuuna u muuqdaa mid ku kalsoon that punishing tariffs inuu ku ciqaabo canshuurta will force in ay ku qasbi doonto other nations wadamada kale to do what he wants inay sameeyaan waxa uu doonayo haddaba wariyaha magaceeda TV-ga iyo halka ay joogto ay ku soo gabagabeynaysaa sida Soomaalida aad ka aragtaan hebel BBC News magaala heblaayo siday ka dhahan waxay leedahay Laura Baker BBC News Blamben ay leedahay haddaba intaasaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal insha Allah 10 kaloo aad iyo aad xusban inta la gaaray waxaan leeyahay guuleysta